caruurta yaryar iyo ardada iskuullada dhigata? Sidee maskaxda loogu dhisi karaa? Sidee bay u noqon karaa mufakiriin? Halkaas waxbaan ku diyaariyey ayaanu tegi doonaa insha allah haddii ilaah yiraahdo. Markood ila socon doontaan. Shaahiga ma qaataaniyo? Ilaahu shaah noo waay. Aamiin. Inta haysatan u barakee. Aamiin. Inta haysatan nasii. Saaxiibyaal, marka sidee maskaxda loo dhisi karaa? Sidee qofka bini'aadamka ah loo dhisi karaa maskaxdiisa? Especially marka ilmaha ay yar yihiin ama ardada iskuulada ay ku jiraan. Maskaxda waxaa lagu dhisaa in su'aalo la weydiiyo. Maxaan yiri? Maskaxda waxaa lagu dhisaa in su'aalo la weydiiyo. In su'aalo la weydiiyo. Su'aalahaas weliba midba midka ay ka sii adag tahay. Haddaba halkan su'aal baan idinkugu hayaa. Su'aashan jawaabteeda waa idin siin doonaa. Especially waxaan rabaa, waxaan u soo qaatay waxa ay tahay. Horta bishaaru maalin walba insha allah waan rajay doonaa, haddaan maalin ama maalin dhaaf, waxaan u soo gelin doonaa hal su'aal oo noocan ah oo nagu talagalay inaan ku weydiiyo ardada, su'aalo ku weydiiyo si maskaxda loogu dhiso. Haddaba waalidiintu xilka ka saaran wuxuu yahay inay sidan oo kale u fikiraan. Haddii ka yar su'aal la weydiiyo ku adkaato, don't worry, socorus, okay, mar kale ku noqodhe. Hadduu keeni waa u sheeg waxaa leedahay, okay, mid kalean ku weydiin doonaa habeen dambe, kasii fikir. Marka fursad sii ilmaha yar ama ardayga mar kasta uu fikiro, wuxuu ka fikiraa possibility. Maxaa suurtagal ah oo jawaabtan ku bixisa? Marka qofki isagoo faraxsana la weydiina, okay, this is an example, waa su'aashi koowaad oon halkan kusoo bandhigayo. Okay, si fiican u fiiri. Waxaan yiri mar kasta waan gaajaysanahay, mar kasta waan gaajaysanahay, oo waxaan u baahanahay quudin, oo mar kasta waxaan u baahanahay quudin, laakiin haddii aad biyo i siiso waan dhimanayaa. Haddaba maxaan ahay? Ma la socotaa? Su'aashu waa taa. Ilmahaad weydiisa marka ma arday, waxaan leh bal kasoo fikir, waxaasi waa maxay? Waxa sidan dhahaya waa maxay? Markaa wuu fikiriyaa qofkii, maxaa noqon kara? War waxaan muxuu yahay? Isku daygaas uu wax isku dayayo faa'iidi u tahay. Maxaan iri? Isku dayga ilmihii ama ardaygii u fikirayo oo saa yiraahdo oo maskaxda ka fikirayo maxay u tahay? Faa'iido. Faa'iidadaas waxbay u kordhinaysaa kobaca maskaxda ayay dhisaysaa. Waayo wuxuu ka fikirayaa su'aal kala soo socota. Isagaa marka dambe waxaa laga yaabaa inuu adii su'aalo ku weydiiyo. Marka waxaa ka mamnuuca qofka la rabo in garaadkiisa ama maskaxdiisa la kobciyo, waxaa ka mamnuuca niyad jabin wax la yiraahdo. Qaraac iyo hadal xun meel iska dhig. Qofka su'aal weydiiyo xataa, okay, waxaas bal kasoo fikir muxuu noqon karaa. Okay, take your time. Ha fikiro, waa waxaas may waad soo dhoweysay. Ku noqo niyad u dhis, encouragement, niyad u dhis, dhiirigeli. Marka su'aashan waa tan, haddaba ardayay isku daya inaad garataan waxa sidan dhahaya, wax gaajaysan mar walba u baahan in la quudiyo. Haddii la quudiyo oo yacni biyo la siiyana, haddii biyo la siiyana dhimanaya, waxaasi waa maxay? Su'aashu waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, marka hore sida loo fikiraan rabaa inaan ku tuso. Marka koowaad, waxaanoo dhan haddii inta laga saaro, fiiri, haddii laga saaro mar kasta waan gaajaysana oo waxaan u baahanahay quudin, laakiin haddii aad isiiso waan dhimanaya, haddaba maxaan ahay? waxa macnaha u yeelo dhan waa maxay? su'aashan axmed ila soco. su'aashan waxa macnaha u yeelaya ay laga fikiray keenaya maxay tahay? biyo. biyo. okay, marka fikirka waxaad ka bilaabaysaa inaad ka fikirto war waxa biyaha ku dhimanaya waa maxay? okay, intaad isweydiin lahayd, intaad isweydiin lahayd gaajaysan oo nambarka labaad ah, labo. gaajadu haddaba ma tii aad taqaanayba? taa kaliya calool haddaad ka fikirto, waanad ka fikirtaa out of, maxaa la yiraahdaa, out of box, soo ma? yacni waxaan yaalla, waxa dibadda ka sii yaalla. soomaalidu waxay tiraahdaa waxaan eeg, waxaas eeg, ha waxaas eeg, waxa ka sokeeyana eeg, xisaabta ku darso, haska ordig boholba halkan ku taala, dad ku dhacda ka wari halowdaas think. marka kood waxaad ka fikiraysaa biyo, bal isku day hadde waxaa haddii biyo la siiyo dhimanaya muxuu yahay? soo raadi. okay, daqiiqad qaado, laba daqiiqa qaado, fadlan muuqaalkan jooji markaad halkan joogto, bawse dheh adigu fikir. marka waalid haddaad tahay, dad macalin tahay, dad arda tahay, haddaad ilmo yar tahay,
qof kasta wuxuu yahay jooj muxuu noqon karaa then commentiga ku bixi reality cidna kuma ku dul joogto oo kulama laakiin conference kalsooni ahaan commenti waxaad ku bixisaa waxaasi waa waxan haddaba maxaan ahay waxaasi waa waxan أحمد جوابت ما بحنا مساء ومبحننا صمع موقال كستمر كان شرحنا وكقفك باوس لك كجواب كدب شدو سيوت وحضارك دونتا جوابتي مركا جوابتي وامحي مركا جوابتا سؤاشا جوابتي دو وامحي سؤاشا جوابتي دو وحا مركز تقا جيسن وهدي بيلو قشو بردمانيا و دبك يا إلهي ودبك دبك ورنا سو مركز محبوبه هاي قودنتي وحلا جودة وحلا جور رديد لحشة لجور رديد وقودنتي دبكيش لنا أما قريه يوحي لجوش ذي وقودنتي مركز وقاجسها وقاجد وحلا جودة مركز محبوبه هاي هاي إنه حلا جور ردو أوكي كورنا دبكي وش نتاد بلد بيا سوق عدا أتكشبتو محون نقضي خلاص خلاص من لمن يمحى مركا وحنقنا يا تب إن شاء الله مقال كان شير كره وحنو حنكون بالقاعدة دون حد يلا هذا ديلي أما لما ما الموت وحن قطبة إنان مقال أجارة وح مسك هذا الوجود السيء مر مر حسابا كده جدنا مر وحن كده جدنا هالحرالي النوع أنا كده جدنا مر وحن كده جدنا هالحرالي شيء بزل كأها معركتي لسندفسيني إن شاء الله وقال كان لايك شير اند كومنت ورشاهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شاهي أحمدو